odayaasha dhaqanka degmada cadaado ee gobolka galgaduud oo kulan yeeshay ayaa dalbaday in cadaaladda la marsiiyo Said Cali Macalin Daud kaasi oo ku eedeysan in uu xaaskiisa gubay waxaana shalay markii labaad la horkeenay eedeysane Said Cali Macalin Daud maxkamadda gobolka Banaadir sidoo kale odayaasha dhaqanka degmada cadaado ayaa maxkamadda gacanta ku haysa kiiska Said Cali Macalin Daud ugu baaqay inaysan ku milmin waxyaabaha ka socda baraha bulshada ee la xiriira kiiskan waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada cadaado ee goobta ka hadlay waxaan shirkan jiraayid sababay aan u qabannay maxkamadda la horgeeyay dhibbanaha iyo dadka dhibka sheeganaya ayaa waxaa nooga dhex muuqday waxaan isleenahay waxaa ku jira xaysi baa ku jira aan isleenahay ayaa nooga dhex muuqday sidaas darteed ayaan shirka jaraa'id u qabanay ummaddana inaan kala hadalno rabna maqal iyo muuqaal waxaan daliishaas ay tahay cabashaana waxaan ka cabanaynaa inaan maxkamaddu gobolka dadka iskusi u soo dhaweyn iskusi warkooda u tixgelinay annagu waxaan codsanay wiilkanana u horkeena cadaaladda in cid waliba cadaalad hesho cadaaladdii waxaad moodaa inayna maxkamadda gobolka inayna ka dhex muuqan waxyaalaha aan u soo qaadanayno oon ku dhalaylaynana waxaa ka mida kow marka hore dadka markhaatiga loo keena qofkii markhaati loo diraa wuxuu doona isagaa keena laakiin markii la hor keenay maxkamaddu inay tixgelisay inay sakiir wax ka qorto sakiir muuqanayo waa awood ku takrifal xaafiiska way marka taasna waxaan leenahay halkaas baanu iyadana maaragtay aan ka ifinaynaa waxaan leeyahay garsooraha ama qaadiga maxkamadda oo isagu haddii ilaahaydna go-aankaas leh ninkii iga horreeyey baa halka ka hadlay oo nin culimaha sharciga saaray innaguna ka aamusi mayno ilaahay wuxuu leeyahay إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل ضدك النحدي سئنا عدل كحكم تؤيا لغاربا عدل إنا كحكم تأنوا إن وحي إلهي هو أدون صدي آد غادته قضب كالنمبر كيسو يهي هبل إيه هبل إيه هبل ما عدل كوي ما يكاس عدل وحوي الله كسام يستي كوم كوكياني ku soo gaarsiiyay inaad dad hor fariisato ummadiisa aad xukunto ayaa kugu adoonsaday furi ayadan ka rabnaay aayadda istultaag waa ku adeecaynaa midda ka dambaysaana amreysa inaan ku adeecno haddii cadaaladda fasho haddii cadaaladda fashayso marka ninkaasna garsoorana waxaan leeyahay gabadha meydka Allah u naxariistay cadaalad bay u baahan tahay Said Calina cadaalad buu u baahay waxaan soo muuqday dhaliilo dalilahaasaan ka cabanaynaa oo cabasho ka nahay dalilahaas oo ah waxaan arkayna waa daawanaynay shalay maxkamadda life bay ahayd waxaan arkayna marqaatiyaal aan goob marqaati aan goob joog ahayn in la yiri marqaati buu yahay waxaan arkayna marqaatiyaal ilmo saqiira ah oo dhalashay in marqaati loo keenay waxaan arkayna su'aalaha qaarkood oo aan ka arkayna dhaliilo intaas oo dhan cabashaan ka nahay annagu ma diidanin inuu cadaalad hesho marxuumaddii ehelkeedii iyo awlaaddeedii cadaalad hesho ma diidanin laakiin waxaan rabnaa cadaaladda inuu dadku wada helaano mid intana helo mid noolna helo cadaalad ha sameeyeen iyadna aysan ugu danaynin awala naftooda ha ugu danaynin cadaaladdu naftooda ayay marka koowaad dan u tahay haddii cadaalad darro ay dhacdana khasaarada ugu horeeyda ayay ku dhacaysaa waxaa la yiraahdaa waxaa jira ma liibaano lagu liibaano waxa weeye nin adiga aad og tahay oo cadaalad darro inta sameeyay ku eexday aduu maanta waa ku liibaantay adduunyada joogtaa laakiin asagu ma liibaano weeyo aakhira ma liibaanayo sidoo kaleeto
لانك كلا واسد أو كلا حديدنا عكلا وعدار الدرة السمائي أسقونا وأوجي إنه سميني نك الله سميني إنه وأوجي كاسمانتي وكل ليبانود حبوا كدكت لكن نك أن ليبان إنه آخر خسارة أسقوا وعكر صورها أما ضد كقول الحين وحن لنا مركع نور كي يقص وقابنا يا قف كست أو أمد اللودي بي إنه لحد إذا كشقة يو أجرسوره إلهي كعبسو أهلذي سيد علي يوالدين تي إن أيسن كسر قيب جلين فرقي محكمة أيسن خفر أيسن بناك الو علي حيا بعد لو حماضي نغطي تذكر لك كان ماشاس مرقاتي عشان أهم أرجننا وحنو أرجن إني سن متقارن مناسب أيسن الحين أنا قلنا دولني ماذا يو شرعية يو محكمة يو هدال الكورة هي يو إن ضدك ولا لماذا يشرفوا الأليانة وأرنك هدال الكورة هي أنا تعلنا هي أن ذلك أسمين إني ضدك إهل هذا هو جبرنا كذا رتي الله نحرس ولا شيءنا ضد أولا لنا هي غربنا هي وح بدن إن قد الحيان ودليا ولا لما أويه برنامج كمركب ماشى صاق لي iy qayladii yartay hadii aynu ka jawaabnay oo aadaysanihi la keenay muhiimadda uu weyn waxay ahayd in sharciga iyo xaqooqda dadku sida mataqaan loo kala leeyahay in mataqaan la wada warsigo baashi marka in wax la siyaasadeynayo ya meesha naga muuqatay siyaasadu wax in kaaran weeye dawladnimada iyo masuuliyiinta iyo garsoorka iyo dadka meesha fadhiya maamulka maxkamadda dhamaantood waxaad moodaa inaan aan dareemayna inay la shaqeynayaan hadaal social media iyo waxyaabaha meelaha ka qayqayn lahayn taasina ma ahan wixii anigu aan sugeynay anagu sideeda sida odayaashu ay sheegeen gabadhana cadaalada u rabnaa allah u naxariisto walaasheen wiilkana cadaalada u rabnaa raayda cali ciise shabeel latifi cadaado internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah